xidhiidhka u dhexeeya Soomaaliland iyo dawladda Mareykanka oo tan dhaqaale ahaan iyo sidoo kale quwad ahaan ugu weyn dunidu waxa uu ahaa mid soo toxnaa sanado fara badan, soona maray maraaxiil kala duwan taa kasta iyo tamar kasta uu lahaa. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay sidoo kale si aada u sii baxay dadaalo xilligan xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Biixi ay ku raajoogto sii xoojinta xiriirkaasi iyadoo la iska kaashanayo dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha ku aadan اعتراف لدينا وقرش حلقان سوين شعبك سومااليلان اي حمونو كو قبان هليديزا برطمي ساند كيانو كسو كدبني الابادة كوني يكوبي الاباتن مقال دير او مدحوينها سومااليلان مدن موسى بيحي عبدي وكو قري ورقيس كنيوز ويغ ايو كوشاقي ان سومااليلان سي اادة او دانيني سو سي حوجين تحرير كسومااليلان اي مريكانكا يدول اسكا كاشان ايو اريما دورا سادح يتوبان كي بيشي نوفمبر ساند كي الابادة كوني يكوبي الاباتن waxaa ariga Mareykanka Socdaal shaqo ku tagay wafdi uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Ciise Kayd kana mid ahay Dr. Adna Aden kuwaas oo xilligaasi tilmaamay in kulamo kala duwan ay la qaateen madaxda dawladda Mareykanka golayaasha sharci dejinta ee Kongreeska Mareykanka ururada bulshada rayidka golayaasha ray urinta iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan golaha amniga ee qaramada midoobay kuwaas oo ay tilmaameen inay ka wada hadleen xoojinta xiriirka Soomaaliland iyo Mareykanka iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen labada dhan dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo dimuqraadiyadda. Safarkaygana runtii todobaad cashan joognay, marka lagu yarayo aan lagu yarnay waxaan shaqaynay 9-10 hours a day oo la kulmaynay madax dalka ah, oo la kulmaynay dad badan ay soo qabteen mishanka iyo soo qabteen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa horaantii toddobaadkan socdaal safar ku tagay ariga dalka Mareykanka kadib markii martiqaad rasmi ah ka heleen dalkaasi Mareykanka waxaana wafdiga si hersanaan loogu soo dhaweeyay magaalada Washington DC oo ay dhowrka cishee soo socda ku joogi doonaan safar shaqo madaxweyne Biixi oo marti u ah maxadka hiridayja ayaa khudbad dheer ka jeediyay halkaasi oo kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan maraaxilkii Soomaaliland soo martay marxaladda hadda duqeyntii dowladdii Soomaaliya ka geysay deegaanada Soomaaliland wada hadalkii u dhaxeeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale ugu dambeyntii uu ku soo qaaday xiriirka Soomaaliland iyo dawladda Mareykanka. In fact, this chapter has already begun from regional security to democracy. Xaqiiqda jirta waxay tahay in xiriirka Soomaaliland iyo Mareykanku aanu ahayn mid hadda bilaabmaya ee uu yahay mid hore u soo bilaabmay, waxaanay muujinaysaa taasi ujeedooyinka Mareykanku ka leeyahay geeska Afrika haddii ay noqoto dhanka amniga, kobcinta dimuqraadiyadda, kobcinta dhaqaalaha ay dhammaantood yihiin kuwa ay ka midaysan yihiin aragti ahaan Soomaaliland iyo Mareykanku. With Somaliland's vision, recent months have seen an increase duqeyntii ugu dambeysay waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed diyaar noqotay wafdigii Soomaaliland ka socday ee uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale booqashadii Soomaaliland ay ku yimaadeen wafdigii ka socday Kongreeska Mareykanka dhammaantoodna kuwaasi waxay waji cusub u furayaan ilaaqaadka Soomaaliland iyo Mareykanka ayuu yidhi madaxweyne Biixi oo ka hadlayay xiriirka Soomaaliland iyo Mareykanka. Staff, a historic first for Somaliland. Maxadka Heritage Foundation oo ah maxad door lixaadle ku leh siyaasadda waddanka Mareykanka ayaa dhankooda dawladda ugu soo jeediyay inay aqoonsi buuxa siiyaan Soomaaliland, waxaana sii kordhaya tirada xildhibaanada ka tirsan Kongreeska Mareykanka ee la dhacsan siyaasadda iyo sidoo kale goonistaagga Soomaaliland. Xildhibaan Jerry Smith oo ah mudane ka tirsan Kongreeska Mareykanka ayaa yidhi mar uu ka hadlay xasilooni darrada ka jirta waddamo ka tirsan geeska Afrika, waxaa jira hal dal oo xasiloon, waana Soomaaliland, waa dal ka madax bannaan Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa inaan maqalo hadallo ka soo baxaya dawladda oo ku saabsan sidii Soomaaliland loo aqoonsan lahaa iyo in isha lagu hayo dhismaha nabadda iyo xasiloonida waartay ee ka jirta Soomaaliland, ayuu yidhi xildhibaan Jerry Smith.
sustainable peace. Again, danka kalena mudaneyal u hoggaaminaya madaxa gudiga arimaha dibadda ee aqalka Congress-ka Mareykanka ayaa ugu baaqay xukuumadda madaxweyne Biden inay Soomaaliland xafiis ka furato sidoo kale ay la yeelato xiriir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo qoto dheer sida ay ku sheegeen maqaal ay wadajir u soo saareen xilibanadan oo tirahan aan ka yareyn 10 isbarahantaana badankood ku abtirsada xisbi xaakimka Madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdiga uu hoggaaminayo socdaalka shaqo ku jooga xariga dalka Mareykanka ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda sidoo kale kulamo joogta ay la qaataan madaxda waddankaasi iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliland ee ku dhaqan Mareykanka oo dhankooda door weyn ka qaatay dadaalada soconaya ee ku aadan xoojinta xiriir dhexmara Soomaaliland iyo Mareykanka iyadoona dhanka kale warbaahinta caalamku ay si aad ah saacadii laga soo gudbay u qaadaa dhigayaan khudbadii madaxweynaha iyo socdaalka shaqo ee ku joogan Mareykanka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Ahmed Maxamed Islaam ayaa maanta aqalka martida ku qaabilay wafdi ka socday beesha caalamka oo ay hoggaaminaysay wakiilka midowga Yurub ee Soomaaliya Tina Intelman waxa sidoo kale wafdiga ka mid ahaa safiirada dalalka Norway, Sweden, Netherlands iyo hay'adaha kala duwan ee gargaarka madaxweynaha ayaa wakiiladan heerka caalami la wadaagay xaaladda abaaraha ee Jubbaland ka jirta taasi oo marka uu sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto waxana uu madaxweynuhu uu sheegay in gurmadka gargaarka ay hadda loo baahan yahay uu yahay kii ugu muhiimsanaa ee lagu samata bixin karo dadweynaha ay abaaruhu saameysay madaxweynuhu waxa uu sheegay in dadaalada socda ay u baahan yihiin kaalmo dheeraad ah isla markaana ay jirto xaalad daran oo u baahan in si wadajir ah loo wajaho gaar ahaan biyo yaraan daran oo weli meelaha qaar ka jirta isla markaana xooluhu iyo dadkuba ay aad iyo aad saameyn weyn ugu yeelatay xoolaha nool ayuu madaxweynuhu xusay in xarafkii ay u baahnaayeen ay helin taasi oo sababtay in xoolo badan ay marka dhimanayaan biyo la'aan dartii taa oo xaaladda haatan jirta lagu tilmaami karo inay tahay xaaladdii ugu adkeed ee dhinaca abaaraha ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa xusay in abaaraha iyo fatahaadaha soo noqday ay yihiin kuwa u baahan in xal waara oo guud ahaan dalka laga samato bixiyo isla markaana loo baahan yahay in laga tashto dhibaatooyinka arrinta abaaruhu marka amni darro iyo abaaro iyo abaarta qaar kale cimiladu keenta la isku daro waa wax adag waxa meesha ku jira marka aan deegaanka ka hadalno waa deegaan ballaaran oo saddex gobol inkastoo qayb ka mid ah ay shabaabku gacanta ku hayaan haddana inta kale laftirkeedu kuma eka dadka u soo qaxaya waxay ka imanayaan gobollada kale ee Soomaaliya iyagoo xuduudaha soo beegsanaya haddaad dib ugu noqoto early 90s 91-92-93 ma ahayn colaadda sokeeye ee xilligaa jirtay waxa weerinaysay abaaraha oo qayb weyn ka qaatay taasa marka waxay keentay dadkii inay u soo gudbaan xuduudka tallaabaan way xarihii kaamkii qaxootiyada ee Kenya sababta lagu degay saasi ah abaartaasi marka waxay keentay dadkii marka xoolihii ka dhamaadeen noloshoodii way isbedeshay xarihii qaxootiyada ay galeen noloshii xoolo raaca way ka tageen nolol magaalo ay galeen iskuulo ilmihii waxbarasho ay galeen waa tan weli aan ka hadlayno Chinese-ka iyo dadka sidii loo soo celin lahaa iyo noloshii loo abuuri lahaa culays taagan bay ahayd iyadoo aan maanta ka fakarayno marka dadkii qaxootiga ka soo noqday Chinese-ka ahaa nolol joogta ah see loogu abuuraa yaa waxaa maanta yimid abaar kale intay dhacday xoolihii inay ka dhamaadeen midna gobol kale oo kale looda ugu badan looda waxaa loo oran karaa 80% way baabaaday dadkii marka qaxootigii la aadayna malaakii hore la saaraya noloshiina way adkaatay xoolihiina way ka dhamaadeen way adag tahay marka qaabka nolosha oo dhan sidii loo maareyn lahaa iyaga intii hadda xooluhu u soo hadhay biyaha waa la dhaamin karaa laakiin cawskii ayaan jirin sababtoo markii abaaruhu isku xigaan waxaa dhammaanaya daaqii ma jirayo daaqo hadduuna jirin xoolihii biyuhu waxa uma tarayaan haddii xataa booyada loogu geeyo waxaan maanta markaa culays lagu hayay iyadoo qaxootigii hore soo noqday culays ay yihiin oo iyaga iyo dadkii u yimaadeen waxba dhaamin iyo culayska uu jiro abaartana dhacday waxaa ku soo kordhay markaa dadkii dad badan oo keyd iyo qaxooti la aadan loo waayay ay noqotay inay magaalada soo kordhagaan dhinacaan hadda lug loo ilaa 5,000 oo qoys in ka badan baa hadda joogta oo noloshooda ay eber tahay biyana ayna jirin nolol kalena ayna jirin waxaa maanta ugu daran ay tahay bal dadkaas hadda in la badbaadiyo mustaqbalkana in laga fakaro waxaa kaloo loo weerisay gobolkii Gedo oo meelaha abaarta saameynta ugu badan ay ku leedahay in siyaasad xumida
كذا حيث الدولة الصومالية يستيد كه هلا خلاف كعمر عصابتي إن أنا المان تحرك جالسين كريني وحين الله يدولا رسكنا مسؤولية القادة إلى كريني صوت على رسكنا ولوس على عيادتك ما مرهان لو حق عاتي ذكوا كلو سياسة دي بقى قصيصة لو حال ضد بمان تبغى قرص وأنا أبغى أنا إن حد كيف فكر مدوا واحد ما أنت تاجن يدتك كلمة دق دقي وبعينه حيو باين إن هو يلصي وحي الله هنكره حيو باين إن راشي الله هلا حيو باين إن بيا الله هلا حيو باين عفمات يا الله هلا وحبره شو حاد دق دق اللي قاعد أما هالغطاء كوي هريق حتي وصل الله أما كوي هاد حاولوا كل ما هذا كلن كواح مدحوينها كوي هلينا يي مدحوين كحجين ككوادا مدن محمود سيد آدن طار كمدا قريه سو زيردا قارهان كوي قرقار كا يوليبا أريمها قدها